si loo dardargeliyo amniga dalka ayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay taliyaha ciidanka booliiska u magacaabeen jarnaal Sulub Axmed Friin oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale maanta loogu qaybiyey hindi sharciyadka la dagaalanka argagixisada oo ka mid ah sharciyada ugu muhiimsan ee lagu sugayo amniga qaranka. Golahu waxa ay sidoo kale maanta ansixiyeen aasaaska ciidanka heeganka Bariga Afrika oo ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha la wadaagtay qorshaha lagu soo bandhigayo waxqabadka dowladda ee sanadka 2023 iyadoo laga ambaqaadayo qorshihii ay wasaaraduhu u soo gudbiyeen ra-iisul wasaaraha iyo hadafka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ku xusnaa khudbaddii sanadka cusub oo yidub dhexaad u ahayd xoreynta dalka oo ah in qawaarijta laga xoreeyo guud ahaan dalkeena iyo in adeegyada bulshada ee aasaasiga ah la gaarsiiyo guud ahaan dalka oo dhan. Shirka golaha wasiirada uu guddoomiye maanta ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa warbixinna looga dhageystay wasaaradaha gaashaandhigga caafimaadka iyo amniga kuwaas oo la xiriira sidii deegaanada lagu xoreeyo qawaarijta loo gaarsiin lahaa adeegyada bulshada ee muhiimka ah iyo guulaha laga gaaray howlgallada dib u xoreynta ee ka socda gobollada dalka kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ayaa kulanka golaha wasiirada sharaxaad uga bixisay siyaasadda qaran ilaalinta deegaanka iyo hindi sharciyeedka maaraynta deegaanka oo horyaala golaha wasiirada. Wasaaradda ganacsiga ayaa golaha wasiirada la wadaagtay heshiis afgarad oo dhinaca ganacsiga oo ay kala seexdeen dowladda Soomaaliya iyo Uganda. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.